مدحوين بيحي ايا سومالي لانو هرسي داي قول اقوانسي او تاريخي كاسي هو اي لبي صدن كيسا ندودي او قدن بيسي او سوحو سلجو بيسي وحنا او قعانتي ساكولا ساهيه داي ريس الوسارة ها اي توبيا هل اي لبادو دا دانود اي لغم مارمان كا اسكو قاران لبادة دولادو مدحوين كاستيبا وحاو هرسي دو يها يو هرقل يا دان تدد كيسا ايا كمي داها ويريهي او دارين كيسا كوعا براي مدحوين بيحي دينا عكالينا كولان دقدقا ايي كوليهين وسيرها دا دولة دا فدرالك اه صوماليا مقالة دا مقدشو اي حارون تودن كا صوماليا كواسي او كبرا روغي قوشة تاريخيقا اه اي سومالي لان كقادي مقالة دا عديس ابابا اي حارون تودن كا ايتوبيا والمهنتينن ايي نكسو كوبيناه وراركي وقدن بي لابي صدن كيسا ندودي وقدن بي سي هدف اي سومالي لان هكسان اي سي ايو مدحوين موسى بيحي عبدي مان تحقيتي كاسي او اه اينا نغطو كموريد مدح بنان وعلن كيد او كببنا ايو حارون تقار مدمدو مدحوين اه سومالي لان اي اهشيس تاريخي يلق لي رئيس الوساري ابي احمد حارون تودن كيتوبيا يأتي سببا مدحوين كاستيبا وحا او كتاقا حسوس كاراه وحانا ويهر قليا دان تدد كيسا اي هدف كايليهين dawladda da Itoobiya kama aanu iibin dekeed hase yeeshee waanu ka kiraynay waxana aanu kaga bedelanaynaa aqoonsi caalami ah oo waa inay noqotaa waddankii ugu horeeyay ee Soomaaliland aqoonsada tan iyo lixdankii markii ay ku darsatay waddanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliland oo hadal jeedin kooban ka sameeyay weerihiisii ayay ku wanaahayeen iyo micnihii ay sameeyeen waxa jira war qoraal ah oo lagu soo daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya kaasi oo daah ka rogaaya heshiiska labada dawladood dhexmaray iyo sidoo kale waxyaabaha ay iska kaashan doonaan warmurtiyadkaasi ayaa lagu sheegay Soomaaliland iyo Itoobiya inay iska kaashan doonaan dhaqaalaha difaaca ciidamada sidoo kale diblomaasiyadda iyo siyaasadda oo loo soo gaabiyay xeeldheerayaashuna ku fasileen inay tahay arinta aqoonsiga ee ay Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya ku heshiiyeen haddaba dad badan ayaa isweydiinaya arinta tan maxay Soomaaliya ka ogtahay halka ay qolo kalena ku doodayaan in wasiirka dekedaha ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay saxeexeen dekedda ay heshiiska ku wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya warbaahinta xuquuqaalo dabagal iyo baaris ku sameysay arintaasi ayaa waxa ay soo gaatay inay golaha wasiirada ee Soomaaliya kulan degdeg ah hadda ku leeyihiin magaalada Muqdisho kaasi oo ay kaga arinsanayaan talaabadii ay qaadi lahaayeen iyaga oo ku baraarugay heshiiska aqoonsiga taariikhiga ah ee dhexmaray dawladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland talaabadan diblomaasiyadeedna aanay ahayn mid wax ka qabasho leh waqtigan haadirka ah hase yeeshee waxa ay u cadeyn doonaan shacabkii ay u sheegi jireen inay Soomaaliland Soomaaliya ka tirsan tahay inaanay arintaasi waxba ka ogeyn iyaguna qayb ka ahayn talaabo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah ayaana ay noqonaysaa tan maanta ka dhacday Addis Ababa xarunta waddanka Itoobiya intii ay Soomaaliland xurriyadeeda la soo noqotayna ah waddan Afrikaani waa markii ugu horeysay ee uu aqoonsanayo iyadoo waddanka Ingiriiskuna uu ballan qaaday haddii uu waddan Afrikaani aqoonsado ama se bariga Afrika ku yaala inuu kan labaad noqon doono Soomaaliland ayaa u soo xusul duubaysay 23 sanadood ee ugu dambeeyay aqoonsi caalami ah iyo sidoo kale calankeeda oo ka badbada xarunta qaramada midoobay. Hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumadda uu hoggaaminayo iyo diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ayaa arintaasi horseed u noqday. Waxana ay ka keeneen guulo wax ku ool ah iyo sidoo kale talaabooyin diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.